gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfurta Soomaaliya ayaa xirig ka jaray keedka kalluunka degmada Baraabe ee xarunta dowlad goboleedka koonfurta Soomaaliya. Xirig jarka waxaa gudoomiyaha ku helinayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka koonfurta Soomaaliya oo uu ugu horeeyay duqa degmada Baraabe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka koonfurta Soomaaliya oo ku sugan gudaha degmada Baraabe ee Shabeellaha Hoose. Dhismaha xaruntani oo ay ka qayb qaadatay mid ka mid ah hay-adaha caawiya Soomaaliya, dhismahaasina waxaa ku baxayo $500,000 Mareykanka ah oo ay bixisay hay-addaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka koonfurta Soomaaliya Dr. Cali Saciid Fiqi oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in kaydka uu noqon doono mid wax badan ka anfici doona kalluumaysatada degmada, kalluunkana halkan lagu keydinaya oo loo iibgeynayo suuqyada waaweyn ee caalamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad ii ah inaan magaalada Baraawo aan ka furo freezer oo loogu talagalay in kalluumaysatada ay kalluunkood ku kaydsadaan, kuwaasoo mataqaana ay dhistay Somali One, NGO-ga Somali One, bixisay lacagtana bixisay USAID lacag ku dhawaad ilaa waxaa ku baxday $500,000. Waxaan rajaynaynaa shacabka kalluumaysatada ee reer maxalaha Baraawo inay ka faa'iidaystaan arrintan. Kalluunka inta lagu gado haddii uu bato inay meeshaan ku maaragtay ay ku kaysadaan si ay dibadda u dhoofiyaan. Markuu jeedka oo mashruucan loo dhisay waa intaa. Waxaan rajaynaynaa faamiliya fara badan oo kalluumaysata inay ku guulaystaan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahadcelinayaa Somali One. Zikriya Cismaan Cabdi Zaki, Somali, warbaahinta City.